haddii aan iskii baro, horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Samira Cabdisaal Maxamed, ku magac dheer Samira Xaraga Ishuur. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha tartan Sugaaya. Maantana waxaa laga sheekeynayay dhaqanka. Waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto ama aan waqtigayga kaga qayb qaato inaan ka soo jeediyo halkan gabay magaciisa la yidhaahdo dhaqankii doorsoomay. Dhaqankii doorsoomay wuxuu ka hadlayaa, horta waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed waxay dhoofiyaan xoolo dhufaanan, soo maadaama ay dhoofiyaan xoolo dhufaanan ayagana waxaa loo soo dhoofiyaa aqoon dhufaanan. Maadaama loo soo dhoofiyaa aqoon dhufaanan, waxaa hoos u dhacay hidihii iyo diintii ummadda Islaamka iyo weliba ummadda Soomaaliyeedba. Anoo taa ka hadlaya gabaygaana weliba magaciisa la yidhaahdo dhaqankii doorsoomay wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: hooyaalay, hooyaalayay, hooyaalayay, hooye, hooyaalay, hooyaalayay, hooyaalayay, hooye. Nimayahow dacdi gabay ma tirin dalay marinteede, nimayahow dacdi gabay ma tirin dalay marinteede, maddanqaabin maansooyinkii diranaan jiraye, hadba aniga wadaayay baa qalbigu doonaye, anigoo iska daaya murtida lay durqinayaye, haddii aan sadaha ka rogo danahaan sheego duluucda iida gaarka haddaan dirka ka cadeeyo. Soomaalo dayacan baan arko diiday dhaqankiye, danahooda farbal lahaa damaqa kuman madaxa daydaylan oo dib ka dhigay
lei fodda. Io comandiano di Bartò a dir chi la cagata. Io comandiano di Bartò a dir chi la cagata. Io comandiano di Daya Aydin a calabata. Io comandiano di Daya Aydin a calabata. Io comandiano di Shakullo mai gat cu da vergoia. Intas o dayaabay bulshadu dib u dhac intas o dayaabay bulshadu dib u waafo en markaa waxa baraya markii ilaahay soo inoo samata bixiyo dhibaatada inay haysata iyo heerka uu taagan yahay dhaqanka ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay naga dulqaad durugtay taariikhi intaasaan ku soo gabagabeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh